iyadoo ay kasoo dareyso xaaladda abaareed guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay shirkadda Talasam ay ka mid ahayd shirkadihii sida gaarka ah u gurmanayay dadka iyo xoolaha. Shirkadda ayaa marka la gaarsiisay deeq biyodhaan ah dadka iyo xoolaha, kuwaasoo ay saameyn ballaadhan u geysatay xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan dalka, waxayna shirkaddu gaarsiisay deegaano badan oo ay ka mid yihiin Kalabeyd, Xidhxidh iyo Dhumay iyo deegaanka Ceeljeex. Shirkadda Talasoon deeqdii biyaha ahayd ee ay soo bixisay si sharaf leh oo wanaagsan oo macnaleba inoo soo gaadhay oo ka kacab islaa waxaase sheegay waxa weeye 8 bay maanta waa been sheegnay. Odayaasha ayaga markhaatiya odayaasha ay gudida abaara aan la socdo. Waxaa kaloo dheer geelii galley baa la siinaya, adhigii galley baa la siinaya, dadkii raashi buu doonaya, neef maci ma jiro. Ilaahayna waanu baryannaa dadka islaamkaana waxaanu ka baryannaa inay taa kuleeyaan dadka. Shirkadda Talasoon waa biyaha bixisay oo mahadnaqaynaa ilaah baa muqalle aanu mahadnaqaynaa deeq ilaah baa bixiyay, laakiin deeqda ay bixisay shirkaddu waxay soo gaadhay kale waan ka rajeynaya inaa insha allah inay soo gaadhsiiso madaxweynahana waxaan u sheegaynaa in abaare baahan waxaad baahan inay ka jiraan soomaaliya gaar ahaan gobolka Sool iyo wixii raaca. Waxaan leenahay halloo dadaalo haddaan dadaalkan aan fuulano oday ah waxaa ku nool degmo 52 qoys ah ee xoolihii ka caatoobay walaahay ka iibsadaa waa haddayaa oo guurka looga jiraan deeqdii ugu horreysay oo shirkadda Talasoon maanta ay bilowday ayaa biyihii ugu horreeyay loogu shubay. Annagu hadda unahay guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool, annaga lafteyagu markhaati iyo maragtayn baanu kormeerkooda soconnay iyo in biyuhu gaadheen goobihii loogu talagalay. Ilaahay maadiya ka gaadheen goobihii loogu talagalay, biyuhu waa gaadheen. Shirkadda Talasoomna waxay mudan tahay abaalmarin iyo bogaadin iyo soo dhoweyn iyo inay dadku fahmaan shirkaddu inay tahay shirkad dadka la qaybsatay xilligii adkaa. iyadoo ay tahay deeq khayri oo shirkadda Talasoom ay ugu gurmanayso abaaraha ka jira mandaqadan. Halkan oo keliya ma aha, mandaqada oo dhan hawsha way ka bilowday shirkaddu. Hawsha dee shirkaddu ay u hayso dadka, tan waxay qayb ka tahay mucaawinooyin fara badan oo shirkaddu ay bixiso isdaba joog ah oo abaaraha ah.